مسؤولين تو وزارده وحبرشاده سومالي لان ايا سوق قبقبيي كلن لغا هاد ليه شروينها صدحاد ديبو ايجستا وحبرشاده سومالي لان او لبدي مالمود ايغو دنبيي كسوداي هوتيل امباسادور اي مغالده هرغيسا وحنا مناسبتاسي كسو قيب غلاي مسؤولين تا كلا دوون اي وزارداسي وحبرشاده او هرمود كا اها وزيركا وحبرشاده عبد الله ابراهيم حباني اغاسمها غود اي وزارده بروفيسور عبد علي جامع هيدا هادينا وحبرشاده كتاغيرا وزارده وحبرشاده iyo jaamacadaha iyo iskuulada dalka waxaana munaasabadaasi laga jeediyay hadallo la xiriira sidii loo tayeen lahaa waxbarashada Soomaaliland iyo dib u eegis lagu sameynayo manhajka waxbarashada waxaana hadalladoodii kamid ahaa wasiir mudane wasiir waxa halkan dowladii noo furay shirkan oo nagamaad maqreen iyo wadare joogtay markasta laakiin runtii waxay muujiyeen ka soo qaybgalayaasha oo dhan haday yihiin hay'adaha qaran bixiyaasha iyo haday yihiin aariyada haday yihiin agaasimayaasha gudoomiyaasha waxbarashada jaamacadaha wakiilada ka socda jaamacadaha dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo dhan waxay muujiyeen runtii karti badan iyo adkaysi badan waxaa intaa ka daran sida hagarlaanta ee ay fikradahooda iyo ra'yigooda uga dhiibanayay doodihii halkan ka dhacayay taasoo ahayd duxurka maanta ama labada cisho halkan ka socday runtii waxaa soo dhaysaa mararka qaarkood inaga lafteenu miyaynaan u baahnayn inaynu sii joogtayno shirarka caynka oo kalaa way fiican tahay markaa dunyada inala joogto laakiin inaga lafteenu miyaynaan u baahnayn shirar caynkan oo kalaa inaynu qabsanno oo si halkaa uga sii wadna hawsha oo aynaan sugino sanadka sanadkiisa oo dadna inaan sugeyno horta way mahadsanyihiin oo dee ma garanaysaa adduunyadan inagala qayb galaysaa waa ta keenaysaa inay sukan keento taa ma diidani laakiin dheeraad inaynoo kusii darra loo baahanyo sidan oo kale inagu lafteenno aynu isugu nimaadno dee wax badan ku bixi maayaan wax badan oo inagaga baxaya runtii ma jiraan dadkiina waa diyaar waqtigooda inay bixiyaan adduun badanna ku bixi maayo marka waxaa suuragala in magaraynaysa aynu hawlaha sii wadanno runtii marka la eego waxaynu doonaynaa inaynu qabanno iyo waxaynu haysanaa dee aad bay u kala fog yihiin waxaynu doonaynaa inaynu qabanaa wax fara badan weeyaan wadalkaysiinta marka laga bilaabo ilaa waxbarashadii caruurta ilaa waxbarashadii aasaasiga ahayd ilaa dugsiyadii sare ilaa jaamacadihii ilaa farsamadii ilaa maxaanku dhahdaa dadkii baahiyaha gaarkaa lahaa ilaa waxbarashadii dadbanayd ee dadka waaweynay haddana miyigii iyo magaalo u kala eeg miyigii magaalada miyigii haddana baahiyo gaaray buu haddana sii leeyahay marka waxa weeyaan runtii waad arkaysaa dee hawsha intay leegtay baa xadiid laakiin waxa weeyaan dee waxaweyan waxayna hadna aad buyiri marka masalada doo masalo dhaqaale markala marka masalada saasoo kala tahay oo masalo dhaqaale ka wanaagsan waxa weeyaan dee baahidii aad u badan iyo wixii lahayay oo yar marka wax kastaa dee waxay isugu soo ururayaan halkaasu bay isugu soo ururayaan dabadna waxay noqonaysaa dee sidaad uga dabaalanaysa waa sida dee ay tahay hufnaantaada iyo maxaan ku dhahdaa inaad u fikirto si caqli ku dhisantee iyo kala horumarintaada geesta kalena waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay sarkaalad ka socotay hay-adda UNESCO oo ka hadashay wada shaqaynta dhow ee ay la leedahay wasaaradda waxbarashada First of all, thank the organizing committee that led by the Ministry of Education and other education partners for organizing this wonderful third joint review of the education sector for the Ministry of Education and Higher Studies in Somaliland. Thank you for taking care of us and thank you for being organized. With those few words and having taken stock of progress made in 2015-2016 as well as analyzing lessons learned, challenges, and recommendations, I'd like to communicate a few key joint messages. Gabagabadeena wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Ibraahim Habani ayaa halkaasi ka hadlay. Adduunkuna labaas ku shaqaynaya maanta. Sustainable Development Goals-ka marka laga hadlayo education-ku number 4-ka laga dhigay. Waxa uu halku dhigaygu yahay waa quality and quantity.
waa la tagaa la horreysiiyey maanta waxaa loo horreysiinaya waxa weeye yaanay wixii noqonin biyo sallax dul socda uun yanay noqonin waad garanaysaan raggii hore wax la soo baray ardaygu markuu standard 3 marayo warqadda carabigana wuu qori jiray ta ingiriisigana wuu qori jiray maantana kii jaamacadda joogay baan qori karin intaa midna marka waxa loo baahan yahay halkaa tayadu waxay ka imanaysaa macalin tayaysan in la helo ayaa imanaysaa macalin dhaqaale haysta haddana ku xigaya de macalinku macalin tababaran buu ahaa dhaqaale ku filanna intaynaanna koonfur tegin macalinku wuxuu ahaa macalinka uu xaggeenna shaqaalaha ugu sarreeyuu ahaa xaggeenna xaggaana waxa loodhan jiray maaha cay hadda arrinkaasi waxa loodhan jiray haddaad shaqayii weyday ma macalin baad ii weyday xaqiiqi weeyaan koonfurta saasaan kala ahayn maanta innagii baa marayna haddaad shaqayii weyday wasaaradda waxa loodhanayaa ma macalin baad ii weyday halkaasaan maraynaa taa inaan ka soo kicinaa loo baahan yahay cidday sugaysaana waa innaga waa muhiim qodobka kalen xoogga saarayna waxa weeye waxbarashadeen inay xirfadaysnaato xirfadan ka dhigno oo shalayna waan ku daray hadalkayga maantana waan ku celinayaay EU program baa jira jarmalku wuxuu og roonaado lacagta EU kalama jirta de mar hadduu kiina maxay imika ingiriiskii EU-du jarmal bay kusoo hadhay jarmalku lacag badan buu qoondeeyey waxaan leenahay annaga laba haddii la noo kiciyo institution oo farsamo gacan marka dambena annagaa wadani marka dambena bolotekinikaan gaadaynaa saaka halkan ugu soo bandhigay awowo bolotekinika ku soo bandhigayay way fiican tahay laakiin secondarygii ma haynaa horta bolotekinikada gelayay maan haynaa kaa kaa markaan helno yuu bolotekinikadu imanayaa waynu bilownay geed walaa bilaabay diyaargarow badani ma jirin laakiin haddii diyaargarow un la yidhaho wax walbaa isku toosaan la yidhaahdo fulaynima kugu dhacaysa marmar inaad iska gashaa fiican muxuun baa ka imanaye taana saasaan u galnay waynu qoraynaa codsiga g i sarwaati noo timiday waynu gudbinaynaa waana naga sugayaa jarmalkana hadduu waxaan ka sugaynaa martiqaada waynu economiga ma iyo cooperationka ministariga waynu gaari doonaa haddii la ydhaa baahideenaan u bandhiganaa han leenahay wax yaree baahbaahsan meel iskugu geeyo laba shay uu noo dhaqaajiya laba institution oo secondary oo fiican marka dambena macalimiinta noo tababara qaarna nagu yar caawiya intaan tababarka qaadanayno etoobiyaynu tegi doonaa oo codsi aan u qoranno inay noo tababaraan lix bilood inamadan ka soo baxay technicalka ee amba etoobiya ka yimiday amba meelaha civil engineerka ku bartay ama meelahan dee kuwa ku barbartay inay noo soo tababaro arrintaana hoostan ka xariiqanaa maxamuud jawhar telefishinka caalamiga star t v magaalada hargeysa